dhinaca waaye aaminadii bay ugu dirtay aamino maarata gabadhaasa qurux badan aaminadaasi dhacba kala saaxiibtaa hormarkaagaan jeclahay aniga haddaa inacday manaal gabadhaa hadhaafi iyada ku adeeg aamino ka guul waa naagta mobsaal weydiina doctor walaalkii qurux ku dhiig le jamaal jaceel ma taqaan si fiican saaxiibkay waa aqaan jamaal jaceelo wuxuu yidhi qurux ku dhiigla isixray sixirka uu sheegayo ma waxbaa ka jira walaal mise waa beentiis inooga jawaab ragga quruxda ee soomaaliyeed ayaa laba gabdhood loo dirayaa labadaa gabdhood ayaa layska soo saaray labadii gabdhood waa kasii shakisan tahay mid ahaan waxaan leeda adiga tartanka haddaad ka qayb gasho waad nagu soo guuleynaysaa noo tag adiga ayna naga joog tartanka ma nagu soo guuleynaysa haddaan nahay ummadda soomaaliyeed aada u dhaqan xuntay midna adigu mid ahaanaad diraysaa midna mise waa maariish iyo misbaax misbaaxaan diri lahay shiine culay cod baa laga duubay oo laga keenay isaga oo ahay saa u jaranaya adduunyo war baa yaalla qurux ku dhiigle afkuu furtay wuxuu sheegay jamaal jaceylow sixirkii uu sheegay iyo waxyaabahan uu ka hadlayo ahay Brian Bajaj Carlo Jaamac nin la yidhaah intaasoo nin baa isugu tegay si bareera tan oo kale lamana arag lama maqan asalaamu allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu asxaabta sharafta leh waa mar keliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii waa barteeni waa bartan ku kulmi jirnay waa lakaa midio baro aad iyo aad ba u mahadsantii kusoo dhawaada meel laydinka jecliyahay walaalaha qalbiga sii sheer garay barnaamijka asxaabta la wadaaga channelka ahay indhaha ku haya mar koowaad allaanu mahad celinaynaa like saar subscribe saar salaad xilligeed hadday kuu tahay soo tugo saliga nabiga caleyhi salatu wasalam waxaa imaamin intaa kadib waa guddoomiyihii maxkamadda sare walaalkeen cimraan barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadanaynaa dhowr mowduuc oo aada u qosol badan qaarkoodna la yaab leeyihiin loona baahan yahay in laga digtoonaado weliba gudaha usii gelaynaa marka koowaadba waxaynu ku bilaabaynaa qurux kudhig ninka la yidhaahdo shiine culay aaminadii bay ugu dirtay aamino maarata gabadhaasa qurux badan aaminadaasi dhacba kala saaxiibtaahormarkaagaan jeclahay aniga haddaa inacday manaal gabadhaa hadhaafin iyada kuf adeeg aamino ka guul waa naagta mobeelkayga waxaa ku jira codka haddaan codki wasaka waagaa dib u dhigdhigaysanahay waxaa ku jira waa naagtale guriga haagan iskaka fasax fubata ama doorti uud kuli inoo ka qaad markaa guriga inoo soo qaado telefonka ka bedelana qudulla kalaay dibda ma yaatmayo xataa warqad kama rabo bal waxaa ka raadiyo mobeelka codkay ku jira bal naagtaasaa habeen dhawaytaa marku waxaan ku yidhi waa wacay walaale waxaa ku yidhi anu maantaama sheego idee ku keentay inaa naagteeda igu dirto anu ninkaaga miyaan kugu berri baa ninkaaga u tegaya hadduu iga kaa caqabsan waa inta kugu dhacda aniga marka waxaa rabay waa inaan waco balog bay saarta oo dhaqo walaalo aniga weligii miyaa naagta wax kaaga sheegay anagu miyaa weligii insoo ya naagta waaanow annagii bay naga dhex shaqaysa walaalu gabadha mas-uul baa kake walaalu gabadha naga cusu intaa maceeba igu dirta iga qaban waayo taleefonkii koolkii ka wax whatsapp facebook iga qaban wuxuu nin baa xuya intaa ii timaado maxay odhanaysay ma taqaanaa kunoo jeera isoo wacday farahan ka qaaday calaacalaysa abow macaano haddaa iguursan laakiin markaan kuu imaado ya mobeelkay whatsappka waxaa ku jirta iyadoo leh bisiina mar allaha ka dhigay maraan kuu imaado baa mobeelkay ku jira waxaa duniyad ah hadda haddaa codkaa cid ug eeg waa eeg waa s markaas waa sanad ka hor waa bishii lixaad ee sanadkii hore ya waxay ninkii okay aamine aadaa waxay tiraahdaa ninkani kuma rabo ninkan iska waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo shiine culay halkan cod baa lasoo dhigay codkan lasoo dhigay
والله بده دقيقة يشان البرقسي وحكم موقتا قرت أنا وافهم وعي هذا إذا مك فهمتين وافهمي وعليه كرتان لكن وحن روا ولي بوا الله بعض إنه إسكو ميديا هي إن كلام ما أنا سدع وكان صح تاج أنا وحاسك صور مرقى ما تشعل حي أنا هذا إن كلام مدبك كرتو أنا وحاسك تبتها حد حسن يلا كف عليك أنا كقول وأناكت موبايل كي روح أكجر عدك داين عدك وسط واقع دب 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 سناي ها وأسلكيون وأسل عدكيون لا بقف بأيسو كلا دري لكن وأسلكيون إن هرتو واحد مريسا ورنتي ما أنت سوشيال ميديا حمريا قف إن عن تلفون لقى لهال تلفون إن عن قف لقى لهال إن دتك عنك يجوا بك حق ترامبا لكن وح الله يابله وقال الله يابله هذا شينة قف كان عدك وشرشري عد بوشرشري قف ك عدك قف بكل احشري كله نيم بيشي كيسني ولي بس أنا ملاينية صابت أروح على شيء كيني يا وقف دمرة إن أنت بدن واحد عدا رجع قاركود واحد عدا مركي شيء كيسني يعني قف حنتان حنتو حاران أي يحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه آية القرآن مجعلي هاي قفكين أحد إذنك إذن كم إذن مجعلي هاي أن يأكل لحم أخيه إنو هلبك ولا لكي عنه وقار من بقوليبه ميت إساقار لنتي إنو عنه مجعلي هاي معنى حانتا نوع عاسا لغو تلمامي يدو نوع عاسا حدنا دادكو واس حانتان marka meeshan waxa ka cad shiine iyo qof kale oo sheeka u baxayso waliba qofka uu saa ugu sheekeynayo waa qof uu walaalnimadiisa ku kalsoon yahay ama saaxiibtinimadiisa ku kalsoon yahay ama ma garanaysaa adigu uu waa qof uu ku kalsoon yahay sababtoo ah qof bini aadan iska ka soo wacay iska lama hadli kartid waa dhici kartaa in hadal idin dhex maraan لكن انت صبره لما تشيري كرتي وحنو كشاكين ايو قبلو ايو وحالك المربى ميال مر ايو ايو وحاو كشاكين ايو دي قف اي عيشو ملحيهين انو سانا عمي سناحي قف اي عيشو ملحيهين باك دوبي مركا هل ميد بالاق فهمي او ميشا لقا قادن ايو قفها امنين تلفون قفها امنين هبين هوري هبين هوري waxa isoo wacay nin walaalkay Mareykanka joogay wuxuu yiri nin yahow ee gabar baa ku rabta telefoonkaaga oo waa kaaso ee lambarkaaga soo siinaya abaar baan la hadlay muxuu yahay maxay iga rabtaa maxaa ma fahmaysa markaas gabar walaashay oo Soomaaliyeed oo qof inta isoo weydiisay lambarkayga rabta dibigu ma hayseen لكن وحنا جهاي وحنا كلا إني جيران. مركب وحنا قلنا يسا ضدك إن تلفونك إلا قبل واي. إن قف تلفونك إلا قبل واي. قف كل لمبر أوسن أقون إنوسن قبل. إن لمبر كيلا يقاني. أو أصحاب رج أصحاب تأه. إنه كلا شكيان. هذا شيء نو حلقيا بقفك نوع عس سميي. inuu yaqaan waa dhici kartaa xataa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu qof inta isaga farti baxay oo dar ilaahaydi dar ilaahay inuusan garanaynba waa dhici kartaa sababtoo ah qofkaas kadkad badan baa ku jirta waa takaliftay mararka qaarkood inaanba la fahmayn cidda uu ku hadlayo inaan la fahmayn laakiin waxay u baahan tahay qof dul istaago oo waxaan og oo macneeya bay u baahan tahay oo yiraahdo saas waa saas waa saas waa marka taashiine waxaan leeyahay tusaale ahaanba tusaale dadka ha u noqoto tusaale inaan noqdo tilmaan dadku iga dhigtaan tallaabaan u soo jiraa maxay ahayd taariikh dheerna waan u maray miyay ahayd nimco dareen waxay tiri haatan shiino culay tusaale weeye wuxuu tusaale u yahay qof walba oo caan ah
waxaan arkayay gabadhii ahayd maxay ahayd atoosh islaantisii hore maslaxo oo ooyeysa oo aada u qaracan sheegina weydiyey waxa ila ooyeysa maalin lawada coday iyadoo cod qaldan leh oo ninkeeda ka shakeynaysa waa tii laga soo duubay hadda waa tan ooyeysa baraha ma attention raadis ba waa dhici kartaa laakiin ma garanayo ma garanayo waxaa ka oohinaya dabcan ma muuqaal laga duubay oo ma garanaysaayey la yidhi waa lasoo bana loogu hanjabayaa jira ma fahmin ilaa hadda wax qaldan baa jira waa ka gudbaynaa bal waxaan u gudbaynaa qurux ku dhiigle oo la weydiiyey maxaad u sixirtay jamaal jacaylo wuxuu yidhi wuu isixiray iyadana waxbaynu ka oran doonaa ina su-aal weydiinaa doctor walaalki dhiiqo qurux ku dhiigle jamaal jacaylo ma taqaan si fiican saaxiibkay waa qaan jamaal jacaylo wuxuu yidhi qurux ku dhiigla isixiray sixirka uu sheegayo ma waxbaa ka jira walaal mise waa bentis inooga jawaab taalantiga dhanaa ka qaadmaya ugu soo celine walaal ninkaas waa kusoo weydiyey wuxuu ku yidhi qurux ku dhiigla waa isxiray taalantiga uga dhaawacay bal sidee wax u jiraan inoo sheeg maya sixirka noocyo badan qaybtee ka sixiraya qofka meela laga sixiraa bogt qaybta oo youtubega ka sixirta qaybta youtubega haddaa ka sixiri ka muuqaalada soo gelilo ruuxaantiisa maa maya hadda ninkaas maadaama uu dhaawaa uu isxiray maya ayuu markaa kaftan kasoo taga caadi markaa kaaga jawaabo horta qofka saaxirka ah waa qof kaafir ah gaal waa sax anigana nin walaalkayga waan isla soo ceyshnay inuu gaal igu tilmaamo horta waa aada ugu xumahay mana ka filayno mana sixirin ya ninaan gabar isku hayna maaha ninaan hanti isku hayna maaha ninaan business isku hayna maaha wax laga sixiro aan kaga jeedana male cilmi iyo xirfadaan u leeyahayn sixir maba jiraa ya wallaahi waa yaabay taalantigii buu iga sixray ayuub kaarama isagaa jeebkiisa kala soo baxay ma jamaal jacaylow baa yidhi hor jamaal jacaylow inay xaaladiisu qasantay waa layska ogaayo xaalkiisu aad buu u qasmay hadda ka hor laakiin intaas oo sanad miyaa maaqaan iyo wax ka badan jamaal jacaylow isagoo hawada ka maqan isaga laftigiisaa keenay qurux ku dhiigla keenay saan ku arkay dee qurux ku dhiigla waa tuu wareysanayay oo ka wareysanayay qisadii jacaylkiis berigaa waxaa loo wada qaatay jacaylkaas dartiis inuu la maqnaa iyo dhibaatadii ka gaartay jacaylka dhaawacii ka gaaray inuu la maqnaa baa loo qaatay laakiin hadda dhinaca kale waa usii dhigay haddana maalmo dhan baa suuqa waxaa haysatay heblaayo jeclaa mar baa la garan waayey markii dambe gabar baa loo saariyey iyadoo laleeyahay gabadhaas ma ahana waa arkay iyadoo gabadhaas ummad badanna hal gabar unbay u saariyeen oo layidhi gabadhaasa waxaa ka dambeysay adiga calaayi kula xal si kasta ha ahaatee qurux ku dhiigle wuxuu kusoo gebagabeeyey inuu walaalkay gaaligu tilmaamo aad baan u xumay marka qofkaasi waa sixiroole qof aan saaxir ahayn in la yidhaahdo wax wanaagsan maaha tan kale qofku markuu sixiroole noqonayo waa gaal qofka wax sixiraa waa gaal sidaa daraaddeed inuu gaal igu tilmaamo gaalnimo igu tilmaamo walaalkay aada baan ugu xumahay waa hadal muhiim ah waa hadal aada muhiim u ah wey marka waxaan oran lahaa dhallinyarada social media waxyaabo badan oo loo baahan yahay in maaragtay baraha bulshada aan la keenin baa wanaagsan sababtoo ah dhallinyaro badan oo aan waxaas ogeyn baa jira oo waxaasba shaqo kulahayn fahansanayn oo laga yaabo inaad idinku dhiirigelisaan marka waxyaabahaasoo kale in laga hadlo ma aha teeda kale laba nin dhallinyaro ah oo walaala aweeye
هبل واي حمي هبل واي حمي لكن هبل واي سحري وحوناكسن ما شماله هذا الكاس إن هذا الوناكسن ما هو هذا الأد لوج في عينه وي أد بلوج في عينه وح في عن ما إن وهذه قهل ليه وهذه النول وهذه مقالة الصوت دوبي صو وهذه قهل ليه مفهم إسا تعلن تجيب يسحر إذا الشيء جاي هذا تري وي وهذا تري مفهم إسا وهي هاي وهي هاي أنت سانكسو قبل قبينا يا واحد كي تجي يا سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته أبد قليو ينبدينو ينولك ولا إن شاء الله.